inta badan waxaa laga yaabaa inaad maqashay oo aad qof ku leh ama adiguba ay kugu dhacday inaad tiraahdo qofkan aan la shaqeeyo, qofkan wax ku darsaday, qofkan aan rabin wax ku darsado, astaamihiisa waan dareemi jiray inuu qofkaa yani waxbaa ii sheegi jiray korkeyga ku jiro, ama yani messajka jirkeyga ma dhegaysan jirin inay waxsan yihiin, laakiin waan iskaga sii socday. So inta badan waan sameynaa da ibni aadan nahay. This is topic wuxuu ku socdaa narcissist, dadka maaragtaan dadka u damqanin, oo waana xanuun really. Xanuunkaasna adigu waxaad isku dayaysa qof derbi aanad la dagaalanto, qof derbi aanad fahansiisid wax oo aad tiraad i fahan. Laakiin haddii waxaa ogaataa maaragtay narcissist waa maaragtay wax personality disorder, dadka badankeena ma oga qofkiina wuu xaniban yahay, anaguna qofkii qofka maaragtay la nool ama shaqo la jooga ama ay asxaabihiin waa ku dhiban yahay runtii, wallaahi subxaanallah waa la isku dhiban yahay labada dhinacba. Laakiin qofkan adigu waxaad leedahay damqasho, waxaad leedahay qofka kale inaad empathy u lahaatid, u naxariisatid, oo adiga aad jeclaatid qofkan, wax naftaada aad jecesha la jeclaatid. Damqashada aad danqinaysa qofka aad xanuujinaysid, in adigu isxanuujinaysa aad kasoo qaadid oo naftaada aad yacni mindida adigu isku taabatid marka hore. Laakiin haddaba dadka narcissista ama dareemaan, especially markaad la hadlaysid oo aad wax ay ku qaldan yihiin u sheegaysid, waa emotionless, wejigooda wasan, way ku dhegaysanayaan, waxaa laga yaba inaad ku kor ooysid, derbiga madaxa ku dhufatid, it doesn't. But waxaa ku sheegaa great news, taa waxaa waaye inaad ka bilaawdid. 60 qodob aan ku siin doono astaamahaas markaad ku aragtid inaadan dib u dhigan. Haddaba haddaad astaamahan raacdid, insha allah waad ka badbaadisaa. Astaamahan yay u fiican yihiin, yaa la rabaa inay dhaqangeliyaan, yaa u baahan si fiican isugu fahno. Narcissist qaybo kala badanay leeyihiin. Midka waa taa dhihina grandios ah, midda in isla qub weynaadaan oo dadka boorsada ka daba qaadaan jecel, maaragtay oo magacooda noqdo cirka, oo maanta dhan hebel magacaasuu leeyahay, hebel magaca kis kor loo qaado, dadka dhan kor qaadaan, waa maaragtay maxaa layidhahdaa grandios. Laakiin midka ah maaragtay covid narcissista ah, kan qarsoon, waa midka yuuska badan oo maanta dhan mud camal qofka madaxa uga taaga hadal ku duraayo, qofkaasna hadalka ku dura 15 maalin gaaska ku kacsanaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu hurdo hurdadii ka tagtay, hadal uu kusoo tuuro inuu hadda ka dilay. Laakiin qofkaas covidka waxaa kaga sii daran in aysan cidna fahmaynin inuu yahay qof manipulative ah, dadka dhiba, waayo wuxuu yahay waa dad quiet aamusan, waa dad ay ku tilmaamaan sidaan videoyadeeda hore kusoo sheegay, maaragtay qof lady, respected lady aad dhihi kartaa, qof yani dumar oo respect la siiyey oo khatar ah, waxaa dhici karta inuu yahay gentleman, yani qofka arka qof afdahaba aamusan aan hadlin, laakiin guriga markuu tago, banaanka markuu aado, shaqada dadka la aado, eberka dhiga, waayo qofkaas wuxuu dadka kala tusiyaa wejiga ay rabaan, dadkan kalena wuxuu tusiyaa wejiga uu rabo inuu tusiyo, uu ka baqanaya inay dadkaas kale ku arkaan. For example, inuu ku madax tikaaro, inuu hadalla adag dhaho, hadalla yani dhulka qofka ku jiidaayo, labada dhinacna way jirtaa. Dumarkuna wuu ku dhacaa xanuunkan, raggana wuu ku dhacaa. Laakiin inta badan yaa ku dhiban qofka la nool, qofka la raacay, safarku la raacay, qofka la shaqeeya, qofka raba inuu wax hadda ku darsamo. So haddii aad tahay qof hadda raba inuu wax ku darsado qof, haddii aad tahay qof meel shaqo cusub la siiyey, shaqadii ku cusub, projectiga lagu siiyey, dadka kula shaqeeya tiimka, haddii ay maaragtay leeyihiin hab dhaqameedkan hadda kuu sheegi doono, maadaama aniga inta badan astaamahan kasoo hadlay, hadda waxaan kuu sheegaa adigaagan inaad foojignaatid, aad ku dhaqantid saynkan, yacni inaad isticmaashid strategigan aan kuu sheegi doono. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waayo walaalo badan ay soo weydiisteen oo aan uga soo jawaabay oona arrimahan ku dhiban, oona fahansanahay dad badan inay iska hadlin openly oo soo uga hadlin, waana muhiim in openly looga hadlo. Number one, qof baad isku cusubtiin, for example inaad guursataa rabtaa, wax ku darsataa rabtaa, let's say ama waxaa dhici kartaba inaad shaqo cusub laydiin diibay, rool cusub lagu siiyey, shaqada adigana dhinacaaga ka qaba lagu dhahay, qofkaasaa la shaqeynaysaa, laakiin choice waa leedahay, qofku waa bedeli kartaa. Qofkaas markaad extracted oo aad wax dareentid, you have to inaad aamintid instincts gudahaaga, instincts waxaa la dhahaa wax jiib gudaheenna ku jira oo wax qaldan inoo sheega, uusan shaki wadanin. So instinctkaas markaad dareentid, gadaal u deg, bilaaw foojignaan inaad soo saartid. Firiya, marka aad dareentid inuu calooshaada bulalac kusoo tiraahdo, oo qofkaas yacni istaagas aad la istaagan tahay, wax uu sameeyey wax yar hog kusoo dhaho, ama waxay dhahaan dadka hogmo qaq lagusoo siiyo oo xaqatid oo kale, dib u deg, pay attention, waxbaa sameynin, foojignow,
gadaal u dhig wax ku degdegin don't open everything ha usu furfurin qofkaas gadaal u yara dheg sug qodobka labaad waxaad samaysaa ha raadsanin qof ha ku raadsanin qurux qofna ha ku raadsan inay codkar yihiin waayo dadka narcissista grandioska ah waa dad eloquent u hadla si yani cajiib ah shaatiga maanta uxirta shaati kale xirnen diraca maanta xirta dirac kale xirnen cabaayada shale xirnen maanta ma xirno yani qamaarka inta u jeeda dhankaas usii jeedisay waxaa dhici karta shaqada markii qofkaas uu imaanayo oo boos haduu yaho kale maanta dhan yani inuu asal qofkaas ku mashquulsan yahay markii aragta qofku waxaa leedahay anigu qofkan waa la shaqeeya gurigan tagaa shaqo badan ay tahay laakiin qofkan wuxuu ku leeyahay gurigan tagaa adida adida saana sami yani highly adina tiraahdo waw codkarnimo marka la dhaho oo miiska lasoo fariisto qofkii hadlaa la dhaho waxa uu hadlay si eloquent ah khatar ah adigana marka tiibaa kusoo jiidatay markii kusoo jiidatay waxa tiraahaa qofkan codkar waaye waw qofkan waxa waaye qof yani wax goosan kara sida uu hadlay charisma waw qofan banaanka ku faani karo waaye nin ka dhigan karo dumar yani xaas ka dhigan karo garab ka qabsan karo yes bay taayay kurii soo jiidanin taas waa midda ee dabinta ku dhigtaan dadka narcissistic ah especially grandiose midku ah so is germanka iska ilaali and number 3 waxaad iska ilaalisaa oo iska dhowrtaa inaad ku dhicin education badge wax la dhaho ana smart aqli lowa ahay aqli leeya ahay yacni aniga always dadku iska kala ilaaliyaa aniga always meesha aan marayo intaana sii marin waa kasii fawjignaada and every day waxa aan sameynayo I go ahead and you know dadkoon kala aqaanaa qofka saa markaa u fiiriyo waa nuga qofkan uneducated waaye waxuu ma soo baran educationka furaa ayuu ku furaa waa key yacni actina kuu sameynaya way dhacdaa they do it way ku fiican yihiin si fiican u sameeyaan soo taa hadda aragtid gadaal u deg waayo education virtual education aan dhahaa oo beenbeena inta kuusoo xirtaan waayo education qofka dabacad ma siiso emotionna ma siiso haddana saa ogtihiin researchka badan laga sameeyey dadka narcissistiga u badan waa dadka wax bartay I'm sorry to say that dadka wax bartay waayo they know markay ogyihiin waxay ogyihiin shaatiga kala bedelan ay kuusoo xiran karaan so yaa laakiin ku dhib qaba adiga so adiga they smart jacketda ku xiran yihiin so be careful education kii kusoo jiidanin iska ilaali waayo qof education lahayn oo laakiin baran kara oo humble ah oo emotion leh oo ku dareemi kara kula oyn kara kula farxi kara ayaa ka fiican maasha allah qodobka afaraad n waxaad aragtay for example waxaa ku aragtay qofkaas calaamad ha ignore garenin qashinka ku dirin calaamadaas aragtay you know why waxaa leena waxaa nala dhaho intuition gudahaan ka dareenaa intuition yacni holac waaye oo gudaha inu ku jiro oo aan ku fahno waxa inay dhici doonaan qofkan suu yah arag it's not a bad things hooyada way leedahay yani waalidiinta way leedahay hooyada aabaha ilmahooda markuu banaan ka jiro inay walac dareemaan xoogaa walaacaan laakiin kan don't let your guard down actually meaning waxa ku ilaalinayo oo ilaahay subxaana wa tacaala secretary kuu sameeyey we can say secretary office kasta secretary uu leeyahay sax qof ama receptionist uu leeyahay oo dadka u kala haga appointment u sameeya balanta u sameeya laakiin anagu waxaan leenahay ibni aadan ahaan wax natural aan leenahay oo la yiraahdo intuition af soomaali ahaan adiga ila raadinaa intuition waxa keliya aan ku fasiro waxa waaye waxa gudaheena ku jira oo yacni dareenna siiyo oo different ah meesha aad joogna inaa comfortable ku ahayn qofkan wuxuu ku hadlaya sax ma ahan waxbaa ku jira lagu daray waad dareenta laakiin maadan dhegeysan so intuitionkaad haddaadan dhegeysan you fall that marked trap iska ilaali qodobka shanaad ilaalo gaara u yeelo siday dadka kale ula dhaqmaan dadka kale miyay liidaan meedhaan hebel wuxuu yaqaana maleh hebel waxay taqaana maleh you know what maalin dhaweeda arkay iyadoo ka kala dhacsaneyd maalin saddexaada arkay iyadoo saas ahayd maalin saddexaada arkay asigu saan ahay haddaad ku aragtid qof dadka kale liidaaya astaantuu leeyahay iska ilaali so pay attention sida dadka haddaad aragtay qof dadka kale si wanaag ula dhaqmaayo si sharaf ula dhaqmaayo si daacadnimo ula dhaqmaayo wanaajinaayo tusinaayo naxariis waa qof wanaagsan
and again yana la isku qaldin dadka covid ka ah and waxay leeyihiin astaanta ku fiican in dadka naxariistu siiyaan yacni dadka kale aniga waxaan dhahnaa soomaali shisheeye kalkaal waxaan dhahnaa famil kastaba qof baa ku jira sax waxaa laga yaabaa inuu dadka kaloo dhan soo xambaarsado oo wax walbay ka rabaan dhakab gacanta kasoo saaro hadday shaqo u dirsadaa number one kasoo baxa laakiin tii priority u lahaa oo wixii mas-uuliyaddiisa ahayd uusan sameynin taas kasoo noqo dadka covidka covid maaragtay we're not talking covid-19 yeah covert covert narcissist dad kuwa ah oo qarsoon af soomaali ahaan kuwa qarsoon waa kuwa qarsoon actually waxay leeyihiin type u soo dhow dadka banaanka inay u fiican yihiin ay shaati qurxoon yacni dadka kale shaati qurxoonay xirtaan inay isla weynaan la daba ordeerabaan kuwa oo grandioska laakiin concovetka waa laisku khaldaa aaday u dhiban tahay ta research markay ka sameynayeen is been difficult sida qaabkay ula dhaqmaan dadka markii la fiiriyo waayo qof waxa iska dhigaa miskiin gentle tartiib degan naxariis kind banaanka laakiin gudihii different so ereygii soomaaliya ku fiican shisheeye kalkaal I like that and so taska ilaali number 6 sidee u dhaqmaan markii under pressure yihiin taasa ku heli kartaa qofka narcissist ah dabcaadisa ku fahmi kartaa bal u dhabagal fiiri markii dhibaato soo hayso ama markii wax ay sameynayaan ku adkaato ama markii shaqadii ku cuslaato kale how did they react under pressure wad ku ogaan kartaa so insha allah next video waan sameyn doonaa adu ilaah idmo anoo more ka sii hadlay if you like it share it insha allah and also at the same time leave a comment waxaad yani inta qaabiyada kale oo uga hadlila haduu adigu kusoo maray haddii aad aragtay insha allah leave a comment sa anigana cashar ahaan uga qaato oo aan tubigyada kale aan soo diyaarin kale uga dhigo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh